xildhibaan ka mid ah baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan kormeer waxa ay ku tageen deegaanka qabdi oo dhawaan laga saaray khabaariyihii taarxanka daran ee Al-Shabaab waxaana halkaas ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen waxa munaasabadda soo dhaweynaha loo sameeyay mas'uuliyiintan ka hadlay qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha dhaqanka iyo gudoomiye ku xeenka degmada Jowhar Jibriil Xaraare maadu idin ka gartan lana sharafka iyo wanaagga aad muujiseen waxaan idin leeyahay shamaha weydinkaaga mahad celiha mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad weydinkaaga mahad celiha waa huba niman dhalinyara oo aqoon yahana oo xildhibaane qaran ah oo cadala ka soo dhaqaaqay ee intaasoo juhdiya bixiyey mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahad weydin kartaan leena waana ka mahad celiheyna juhdigaad bixiseen meel walba gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada iyo haddii la ku roon yahay waxay goob u yihiin gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka beesh ununkana odaalkooryaana wuxuu uri dad sheeg dhammaadii leedihiin mase dumar ka soo dayan lahayn waxa laydiin sheegaayo waxaa waayay dantiinna ka shaqaysta ka timiday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka soo martay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mas-uulka uu nooga yahay ama uu nagu matalo xildhibaanka federaalka xildhibaan Yuusuf Raan Arfax ugu dambeyn nagu guubaabiyey inaan halkan idan urur iyo guuto iyo midna ayna deganayn Amazon inuu taga is-abaabula iyo niira aan qaadano shababna aan iska dhaqaajino xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee kormeerka ku tagay tuulada Qabdhuco waxay boogaadin u direen dadka deegaanka iska dulqaaday maliishiyada khabaariijta ah inaan idinku dhiirigeliyo idinkuna hambalyeeyo sida sharafta leh ee qoryihiina u soo qaadateen sida sharafta leh oo maaragtay qoryihiina aad u soo qaadateen maaragtay iskaga iriideen nimankii khabaariijta Al-Shabaab oo aad maanta xor aad tihiin oo macnaha nabad iyo maaragtay wanaag aad halkan ku joogtaan haddaan dowladiina hayna aan maanta idinkugu nimid casuumaaddii iyo sida wanaagsan oo maaragtay gacanta furan oo nagu soo dhaweyseen waxaan idiin ballanqaadaynaa in aan maaragtay meeshaan aan laydinku cidlayn doonin rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul wax allaal waxaa dowladda ka rabtaanna ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa waana heli doontaan markaad deegaanadiinaad maaragtay soo xirtaan ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaa deegaanada kale oo ayagana ay nimanka ku harsan yihiinna inaad taakuleen ama garab inaad u noqotaan oo aad guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan reer Hirshabeelle nimankan cadowgahona haysto in la iska saaro inaan isku wada gurman doono waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Qabdhuco oo mar dhow laga saaray kooxaha khabaariijta ee argagixisada ayna ka saareen dadka deegaanka oo sida uu sheegay ninka odaga ahaa waxaa la yiri dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in dadka shacabka ahu ay iska dhaqaajiyaan iskalana diraan kooxaha khabaariijta waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaanu iyadoo la ogyahay meeshaan hadda la joogo iyo dadka qaar ay dalbanayaan ciidamada kuma dooska iyo guutooyinka ururada iyagoon cidna gacan ka helin iska saareen kooxihii argagixisada farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noor kacaayo xildhibaanka deegaankan waa wada matalnaa xildhibaankana waa idin wadnaa waana ku faraxsanahay sidaad u soo dhaweyseen cadowgaas taariikh ahaan waa fog yahay ilaa xilligii oo khulafaa uraashidiin uu soo jiray oo qaarkood dilay cadowgaasi dadkuu dilay cadowgaasi Cali bin Abdaalib baa ka mid ahay sayidina Cali ayay dileen wax ka sukeeye dhaafaayeen miyaa jira wax ka sukeeye dhaafaayeen ma jiraan cadowgaas isaga ah cadowgaas marka kitaabada noogu yaala nabigana uu ammaanay cid kasta oo la dirirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay rasuulka wuxuu yidhi duubaa liman qatalahum aw qataluu waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan.
ما أنت وادي جدين أنا توتالها كسوم وغجر معلمها ميديها ما أنت وادي جدين أنا قرر كسبوتي وطن كسوم وغلا وأقول إلهي كاني سبب طوع ديجان دور شوي كأنك شوي جدو عاو هلا أنا جي فكر إنه قواريك جو كمجرو أن إله أنا إسكالي محداث هي دلال أمور لسميهي باهدا آت غبتين لنكستيت هاي إن أنا قوك عشان هاي دولد فدرالك صومالي يمد إستيتك إن طبع إن إن شاء الله أنكو دلالي دونو سيوح والبوضو باهنتين أنا قوك إسكالشان إن أنا قونا دين هاي أفايان إن أنا ذكاء وإن أنكو دلالي دونو إن شاء الله دوله يريهدو وكما دين شيء يا aw wixii ka dambeeyay lama dowlad dalka kama jirto wixii ka jiray qor haysta waa shabaab iyo dowlad aw wixii ka dambeeyay qoriga guri ku jiray leeyahay shabaab ay ku dilay hadhow amba shabaab ay ku dhaafay horta cid shabaab ku dhaafay hadda ka baad idin kamid maaha cid walba gabar ha noqoto odo ha noqoto wiil ha noqoto mid qorisida ha noqoto cadawgiina wada waay qabaarij gudoomiyaha gobolka shabeelada dhexe axmed meere makraan ayaa isla dhankiisa ka hadlay kormeerka ay ku tageen aqab duco waxaan rabnaa shabaab kuma jira hadda deegaankan aad idinku ku nooshiin laakiin waxa la rabaa waxa ku jira inaad maartay ma taqaanin janduug beer waa fal jirtay beeraleediin janduug ma taqaanin haddaa sii jeesata galabta soo bixi maayo kuwaasoo kalaal rabaa inaad ka wasiin shookeynta qaadiin